in marna biyo ina laayaan oo daad ina laayo mar la biyo laana u dhibanno marka halka tabarteena iyo meeshaan ka daloolno oo aynaan iska gufeyn karin baa ka muuqata marka waxaan rajaynaynaa aqoontan iyo daraasadahan la sameynayo adkaysiga aafooyinka inaysan noqone ay noqoto aafadii aynu dawo u helno waa inuu iska daweyno meesha muxuu ahaa meesha aynu ka daloolno aynu iska gufeyno taasaan rajaynaynaa adduunyada wax badan baa ka dhaca waa aafooyina الحمد لله رب العالمين هذا إنك بيها سالوغو سوكو باي مرنا بارتا أنا أقول لنا إنه مرنا يقو إنا قادنا إيان وإنو حلو هل كرنو لكن أدونك الضبا إلا كرنا أخطرة ووحكا استدبية كيما كرنا الضب يمحوها هاي ياشا وإن لدبين كرن مركا إلا هاي أفوين بدن وحوق بدن با إلا هاي إنك لاحي الشوضي ومحوها هاي إلا هاي إنك يصيري مركا إنك هادا وحا إنا هايان waa wax ina waa inuu iska maareyn karno tabarteena iyo aqoonteena ayna marna isku geyn gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi baabaaruhu badnaa jireen 10kii sanana mar bay dhici jireen Soomaalidu iyadu aan wada joogin oo aysan jirin qalabkan maanta meel kasta lagu wada joogo iyo gaadiidkan tirada badan oo dadku xoolo leey iska iyo baadiye joogo baa waxaa qaban jiray abaaro naf iyo maal badhameeya waa la isu soo gurman karin dhamaantood magacyay lahaayeen 10kii sanaba mar bay dhici jireen abaartii dhacday 1914kii xaraam cunna baa loo oran jiray abaartii dhacday 1923kii hawaare baa loo oran jiray abaartii dhacday 1934kii ari gaba baa loo oran jiray abaartii dhacday 1945tii jiitama baa loo oran jiray abaartii dhacday 1954tii siiga casa loo oran jiray abaartii dhacday 1964tii gaari gaarisaar baa loo oran jiray abaartii dhacday 1974tii dabadheer baa loo oran jiray abaartii dhacday 1984tii dabin jaala loo oran jiray dhammaan waxaas dad badan iyo xoolo badan bay galaafteen yaa dhulka muxuu ahaa gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe bay abaarahaas u badnaayeen xagga koonfurta uma badnayn runtiina dadkii waayeelada ahaa oo hadda dee qaarkood qayb ka joogaan anagu waan ka mid nahay dhammaan waxaa waa la joogay ama aabahood bay leysay ama ayeeyadood bay dishay ama xoolahood iyo dhan bay qaaday waana lana magaranaysaayo dee kulley innagoo hadda burburnay oo dalkeennii duruufo badan soo marnay laakiin maanta ba aqoontii iyo xadaaraddii iyo muxuu ahaa xoolihiiba maanta laga badan yahay lagana urursan yahay adduunkuna casri yahay marka waqtiyada looma heli jirin tabar la iskugu yimaado dawladdu waa jidhay dadka waa la taakuleen jiray waa la dejin jiray oo muxuu ahaa waa la soo qaadi jiray waa la ururin jiray oo ama beereley ama kalluumaysato waxa waa laga dhigi jiray marka laakiin maanta way kasii fududahay oo aqoontii baa badatay muxuu ahaa adduunkii baa casri noqday oo siyaabo badan baa la isu gaari karaa Ilaahay mahadis maanta haddii halkan aan iskugu nimi oo jaamacadihii iyo hay-addii daraasada la isla sameynayo waxa weeye sidii taariikhaha soo jeetabayay oo isdaba joogay oo dad iyo xoolaba lagu waayay oo ay noqotay wax inala nool oo muxuu ahaa 10kii sanaba mar inoo timaada marka inaynu muxuu ahaa daraasad iyo cilmi u helno aad iyo aad bay muhiim u tahay maanta kulankeenaan oo hadda qaybtiisa horena laga shaqeeyey qaybtiisa dambana la daraasadayn doono annagu ka wasaarad ahaan annagoo aqoonta waxbarashada iyo dadka aqoonta u leh iskaashanayna waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nala garto inaanu ka salgaarno oo arrintaas aan xoojino oo wixii daraasadahaasi ku shaqayn lahaayeen aan baadi goobno
أيان كده ده علينا إن شاء الله هدنا محوها سيدا وشيغي ماريها محمود وانقوب شوغينا دراسة ده هاي يهدي إلى هيدن كده اللي هي شركوا وين وفرن هي آدي آدبا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.